ويقرحينو مقالدو حان قطي دي وحا كوري مرك قار سيسم كوينو عجاي واحد قرانسا وضادي او حران وضادي او عدن مري ايال لبالا مرك قباطي اسكتاقين قواردي مرك عسا هالكي دحانا عدن مري مايسو مرك عسا سيسم كي النظام كي ينسودو في عيبات قرانسا فروتي شاروين كيني فوايد بضان باي اي سو كورديين وحا ويان دي تشامكي ايه كراحرينو waa weyn dadku markii hore gooladani walba xisoon jiray adigu ugu horgalay laga horeyn dadani walba soo suulay adigu hore u galbay iskooda xilmi jiray aan waxooga laakiin imaka waa aad iyo aad iyo aad bay runtii de waxi soo kordhiyeen jaamki fududayaan in dadku la qabsadaan waxan soo jeedinayaa dadka qaar ba wax weeyaan degdeg ba ku jira marka dadka qaar ba sharciga iyo waxa inta badan hoggaansanayno marka arkaan traffic joogi ba laga yaabo iyadoo cas inay jiraan dadka saar oran la ilaahay aanu ka baqano sistemkii nidaamkii kala dabayntu waa shay aad u muhiim ah aad baa mahasantiin in dawladda hoose iyo maayirka ciidi hawshan inoo keentana khayr allah si waa mahasiin waxaan salaamayaa ugu horeyn FIFA media oo ah TV aan aad iyo aad u qiimeeyo wararkiisuna aad ii xiisa galiyaan bulshaduna aad iyo aad ugu soo gudbiya xagga kala dheereynta wararka waxaan hadaan ka hadlay ishaarooyinka anigu waxaan wataa gaari halka taagan ishaaradu waxay soo kordhisay markii hore baabuurtu isgarabyaac baa jiray iskarabyaacii ayay xakamaysay oo dee taraafigan baabuurta kala hagaya qof waliba wuxuu sodhanayay lain waliba mala aad u ku habsaamiyey laakiin marka tiro loo qabtay ma kala yidhi midoo laba afartan haasikin ama intaasaad leedaha ma qotan haasikin dee tiradu cadaalad bay soo kordhisay oo cadaalad ba midoo laba cadaalada ay taagno baa la yidhi oo taasa iyadu cajiibkeeda wadata waxaa kaloo iyaduna cajiibkeeda wadatoon aad iyo aad in iyaduna dee aan u dardaarmaya qoladyaha baabuurtu dadku waa dadkeenu soomaalidu waa dad degdeg badan waa dad iska hawl badan meel baa lagu soo tijaabiyey madaxtooyada ka dambaysa tijaabadii waxaa la arkay inay shaqaynayso wuxuun baa ku talinayaa anugu inta ay dadku la qabsanayaan inaan taraafigu ka tegin goobta waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa iyadana maayir cabdikariim iyo golihiisa deegaanka oo anugu gaadhi aan wataayo magaalada waan dhex maray magaalooyin kalela waan tagaaye waxaa qabadkiisa markaan arkay aan daa filayo insha allah in ilaahay ka tisaay siyaan leeya cabdikariimna waxaa kaloon bulshada weynta jamhuuriyadda soomaaliland weliba caasimada ku dhaqan leh horumarka waa halkaysana horumarka yaynaan ka hor imanine horumarka walaalayaal aan iska rabtaagno mar labaad waxaan salaam aad iyo aad u salaamayaa FIFA media asalaamu calaykum waraxmatullah waa horumar horta ku tallaabsaday dowladda hoose iyo oo bilic soo kordhinaysa caasimada midka horta aad iyo aad baan ugu qurux badan tahay ishaarooyinkani waxyaaba badan oo faa'iidaana waynu leeyihiin midda kale kolleyde waxaanay sahlaysaa horta saxmadii badneedna way ka raysanaynaa haddii kalena dee midda kale traffic waxaanay nasiibo badan u noqonaysaa aanba hawlfudeed u noqonaysaa ciidankii dee mar walba laamiyada taagnaa traffigii waa saas waay markii hore ee ka waraniyo iminka das babadhigto marka waran may lahayn laakiin iminka waxa la soo kordhiyey traffic lightkii bal ka waran wallaahi daniyow kolley waa isbeddel aad u weyn farqi aad u weyn oo u dhexeeya markii hore dee bilaa system bay ahayd waa la isdhex yaacayay qof walba siduu doono yeelayay iminka laakiin dee qof walba wuxuu eeganayaa waqtigiisaasi markuu dhaco bu dhaqaaqayaa oo qofno haad waqti aanu gaadhi waqtigiisii ma gelaayo de magaalada markii hore jaam baynahan annagoo tagsiilayaasha maanaan shaqaysan karaynoo laba saacadood oo jaam aanu ku jiri jirnay in markaa wuxuu soo kordhiyey oo u dhexeeya waxa weeye in dadku markii hore jaamkii laga raystay iminka mirirka kuma qaadanaysa inaad jaam ku jirto afartankaasi kinay shaaro socota sugaysaa noo kolle dadkeenu way dad iska smarti weeye oo way la qabsanayaan iminka waxaad moodaa in si aada loola haysto oo ishaarooyinkii iyo wax walba la qabsaday dee waxaan ku boorinayaa in halkaa lagaga sii hayo maxay ishaarooyinkan soo kordhin karaan bay kula tahay waxay soo kordhin karaan horumar weyn oo ballaaran oo xagga gaadiidka ah hadday noqoto dadweynaha hadday noqoto gaadiidka hadday noqoto bilicdii oo inoo qurux badnaanayso markuu haadkaasi taagan haadkii kala soconayo ciidankeennii oo nasanaya oo waxaan kuri aada u daalanaan jiray oo gawaadhida ku dhibanaan jiray taasoo ay nasasho u noqonayso way bal ka waran markii hore may lahayn ishaarooyinkan oo may caasimada kamay taagnayn laakiin imika waa laga taagay bal maxaa u dhexeeya farqi u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeyo horumar ballaaran ayay ku tallaabsatay hargeysa maanta haddii ay heli layd afar qof oo maayo mogo oo kale ah magaaladu hadday noqoto golaha guddoomiyaha golaha wakiilada hadday noqoto guddoomiyaha baarlamaanka guurtida madaxweynaha afar nin oo afartan madaxe looga taliyo dalka haddii maayir moogo kale shan nin oo noocaasoo kale heli layd waddanku wuxuu inoo noqon lahaa nimco
marka waxaan leeyahay maayir mooge aad iyo aad baad maasanta adiga golahaaga fulinta haday noqoto xogayaa haday noqoto maayir ku xigeenka haday noqoto xubnaha kula shaqeynaya dawladda hoose culimada marka waxaan madaxa ishaarooyinkan inoo muuqda ee laga taagay bartanka caasimadda Hargeysa gaar ahaan xaafada calaamadaha waxay soo kordhinayaan nidaamka ishaarooyinka horta mashruuc guuleystay oo ku mahadsan maayir mooge iyo tiimkiisa golaha deegaankuba mashruucan waxa ku nafisay ciidankii taraafikada ayaa ka raystay wixii siidhaha iyo cadceed tagnaanta iyo xiiqi in yar bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin kamaradihii lagu kala hagayo nidaamka qofka dhaafa si loo qabto sharciga loo mariyo iminka baabuurtu waa taa si wanaagsan bay khadka ugu kala hagaagsan si wanaagsan bay khadka ula haystay in yar baa u dhiman intaana markay fahmaan insha allah marka tiimka maayir mooge aad baan bogaanaya tvga fifa mediana aad buu bulshada ula shaqeysayna oan bogaadinaa soo dhawayn insha allah nidaamka inuu dadka u iftiimiyo oo u xaqiijiyo si ay dadkuna nidaamka markay ka arkaan balaa bulshada iyaguna aad bay usii guulaysan insha allah daa mashruucan taraafikadii ugu horeyn ayaa ka raysatay horta daalki maayir mooge waxaan leeyahay jaamkii faraha badnaa ee ka jirjiray star oo kale imika baabuur badan baa shil baa ka dhici jirtay wixii horta waa laga raystay imika qof kasta akhtarkaas u eeganaya iyo casanka arrinkaasi arrin guulaystay inuu insha allah baabuurtii waa maxaa lakala raysatay marka arrinkaasi arrin wanaagsan wey insha allah bilicda iyo horumarka caasimadda ka soconayana waxaan leeyahay maayir mooge allah ku barakay madaxweynena waad u qolantay ilaahay kugu guuyo arrinka insha allah ugu horreyntii walaal bal si kristan kugula kulanay bal maxay soo kordhinayaan bay kulata ishaarooyinkan horta wallaahi waxay soo kordhinayaan horta maadaama nahay caasimad horta wallaahi waxyaaba badan bay tarayaan oo dee si fiican bay u kala soconayaan gawaadhidii awal hore dadku way kala istaagayeen oo dawa sjiidiyan markii hore gawaadhidii oo markii hore gawaadhidu way isku caaqarmiyeen iminka laakiin waxaad eeganaysaan waa ishaarada maadaama in caasimadii ballaadhnay soomaaliland nahay dabo horumar soo kordhay ilaahay baana mahadda iskale waxaana marka labaad mahadda iskale maayir mooge ilaahay baana ninka noo soo diray awalre meeshu way isku xidhmaysay laakiin iminka maasha allah waay markii hore may lahayn ishaarooyinkan oo waxa weeyaan traffic police baydin hagayay iminkana ishaarooyin baydin hagayay bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay wallaahi waxa weeye farqiga u dhexeeya maruu qof kaagaya meel ishaara ku hagayso de waxaan la tartamana waa caasimadaha adduunka Hargeysa way socotay meel dheer baana gaadhay ishaaradaas ma dheegana hadday casaan ku tiri waad ka istaagaysaa haddii ay ku tahay cagaarna waad soconaysaa marka wallaahi waa mahadalle iyo wax soo kordhay waxaanu rajaynayaa qaranka intaayo in ka badan baynu gaadho iyo cirka inu isku shareero ishaaraa sheegaysaa iyo wadooyin iyo wax kastaba inuu ilaahay hormariyaan jeclahay waana waddanan aad u jeclahay aad baan idin salaamaya.